madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ayaa isbeddel ku sameeyay xubnihii maamulka degmada dhuusamareeba. Axmed cabdifaarax ayaa warkan noo soo diray. madaxweynaha maamulka Central State Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isbeddel ku sameeyay maamulkii hore ee degmada dhuusamareeb isagoona durba yeegleelay maamul cusub ee degmadu yeelanayso. magacaabista maamulka degmada ayaana u dhacay sidan: gudoomiyaha degmada dhuusamareeb Cabdullaahi Maxamed Barre, gudoomiye ku-xigeenka degmada Macalin Faarax, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabduqaadir Cali. ku dhawaaqista xubnahan degmada kadib ayaa waxaa baahday wardoonka ugu horeyn la hadlay gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb Cabdullaahi Maxamed Barre, isagoona sheegay inuu waxqabad la taaban karo maamulkiisu uu la imaanayo. anaga xilka doorasho ma aanan gelin, tartan ma aanan gelin, ma aanan raadsan. anaga oo hadda wax xoga iyo midna hayn ayaa xilka nooga magacaabay. degmadii naga horreysana sidaas ayaa iyagana xilka looga qaaday. xilka qaadistuna hadday adduunka dhan ayay ka jirtaa mar haddii maamulisan yahay in qolo xil laga qaado qolaha loo dhiibo waa wax oo sharciyan ah oo u yaala maamulaadka. waxaan dhihi karnaa maamulkii naga horreeyey aada iyo aada ayuu u shaqeeyey. wuxuu soo shaqeynayay hal sano bacda maa adiga mar laysku shaandeyn uu sameeyey. maamulkaas waxaan dhihi karnaa wax badan ayuu soo qabtay, waxna waa ay dhimanayeen. waan u hambalyeynaynaa in sha allahu tacaala inay nala shaqeeyaan, ay garab istaagaan, waan rajeynaynaa oo ay aad iyo aad nala shaqeeyaan. annagana wallaahi aad iyo aad xataa xilka madaxweynuhu oo noo magacaabo waan ku faraxsanahay inaan hadda waajibaadkana saaran gudannana. in sha allahu tacaala waan rajeynaynaa ilaahi subxaanahu watacaalana waxaan leenahay, kuwii xilkaas kuta allah naga dhigo ayaan leenahay. si lamida ayaa madasha dhankooda waxa uga hadlay xubnaha kale ee maamulka degmada iyagoona si lamida sheegay inay ku dadaalayaan howlaha loo idmaday. maamulkii kan ka horreeyey ee degmada ayaan qayb ka mida ahaa oo aan ku jiray. marka waxaad moodaa wax waqti kasta oo soo mara dabcan laba negative iyo positive labada inaad soo marto. marka waxa ugu ziyaaday waxaa ka mid ah waayo aragnimo aan ka qaatay maamulka bulshada degmada oo kale. dabcan intan soo noolaa maamulo iyo mas-uuliyad waa soo qabtay, midoba gaarkeeday leedahay, laakiin tan oo kale waxay ahayd tii ugu horreysay ee bulshada deegaanka aan xil u qabto. marka waxaan isleeyahay wax badanaa kaaga bilaaban oo aad u baahan tahay inaad qaybna sii ziyaadido oo la sii kobciyo, qaybna intii laga soo maray lagu gaabiyo. maamulka cusub ee degmada dhuusamareeb oo hadda naloo soo magacaabay, waxaan magacaabanahay dhowr beri degreetada madaxweynuhu saddex beri ayay magacaaban tahay. waxaan ugu talagalnay inaan ajendayaashan loo degan oo aan horey uga balkan yidhaahda aan uga tirsanay, iyadoo xubno cusubna nala kusoo kordhiyay, xubnihii horey u shaqeyn jirayna qayb ka mid a ay degmada ay shaqeynayso, inaan barnaamijyadii degmadii hore ay waday oo ku saabsanaa arrimihii bulshada ku saabsanaa sida amniga, sida waxbarashada, caafimaadka oo kale, nadaafadda magaalada, furitaanka wadooyinka oo kale, inaan horey uga sii ambaqaadno. magacaabista xubnahan degmada dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey maamulkii hore ee degmada kaa oo ushii bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb u gudan waayey sidii loo baahnaa. axmed cabdifaarax, TV-ga caalamiga ee somali cable, dhuusamareeb.